Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Yemen ayaa ka qayb galay bandhig dhaqameed oo lagu qabtay dalkaasi Yemen, sida warkaasi noogu soo dira wariyahayaga dalkaasi Yemen. Dalka Yemen ayaa lagu qabtay bandhig dhaqameed ay qoomiyada kala duwan ku soo bandhigeen ciyaaraha dhaqamada ee hiddahooda ah. Bandhiggan ayaa waxaa ka soo qayb galay wadamada iyagu magangelyada ku jooga wadanka Yemen, waxaana ka mid ahaa qoomiyadihii ka soo qayb galay Soomaali, Hindi, Kuwait iyo weliba qaybo ka mid ah shacbiga Yemen oo lagu marti qaaday. Waxaana looga gal lahaa bandhiggan in sare loogu qaado isdhexgalka qoomiyadaha martida ku ah ee degan wadanka Yemen. Waxa ayna qoomiyad kasta soo bandhigtay hiddaha iyo dhaqanka wadan waliba uu caanka ku yahay, sida raashinka iyo waxyaabaha taariikhiga ah oo uu wadan waliba leeyahay. Soomaalidii bandhigga ka soo qayb gashay ayaa waxay muujiyeen astaanta qaranka Soomaaliya iyo weliba ciyaarta dhaantada ah ee Soomaalidu sida weyn u xiisayso. Soo qayb galayaasha ayaa ay ka muuqatay damaashaad iyo farxad aan weli ka dhicin wadanka Yemen, maadaama sanadihii u dambeeyay dagaalo lagu hoobtay ay ka dhacayeen xaflado caynkan oo kalena aan la isugu imaan. Waxaan maanta aad iyo aad u hambalyeynaynaa insha allah dadkii isku soo dabariday barnaamijkan iyo televisionadii nagala soo qayb galeen, waa mahadsantihiin, qeyr badan ayaa idin rajaynaya. Maanta waxaan farxad weyn noo ahaa sahan bandhigga aan la soo banaan baxnay, caadaadka iyo takhaadiidka aan meesha aan la imaanay, oo wax allah wax aan jecleen dhan soo samaysanay, sida soorta iyo caanaha iyo sheegay sanduuska bajiyaha sinooga iyo cunta, waxyaalo badan annaga keligiin maa xitaa dad badan oo soo bandhigeen aan jigo, shabaabta Soomaalida dhan waa soo wada baxeen. Waxaan maanta ku faraxsanay aad iyo aad wiilasha saas ku soo sameeyeen, u soo halgameen oo iloobin caadaadkooda iyo taqaaliidkooda ilaa hadda daba socdaan u shirku celinaya boqolkii shaqada anigu ah warda cumar. Waxaan umaani inta alisaan aan faraxna waxaan hadraadkeena iyo nolosideena gadaal aan qayb gali waani maanta intaan ka qayb galnay. Maasha allah caawo meeshaani wallaahi billaah, waxaan isku keen keenay xaflad aad iyo aad u wanaagsan. Maasha allah aana ka soo qayb galnay anagoo ah soomaalinimadiida aan soo muujinay iyo hidi iyo dhaqankeena. Maasha allah farxad aad iyo aad u weyn aan kala qayb qaadan walaalaheena nola joogaa inta kule. Maanta waa maalin weyn maanta. TV-ga caalamiga ah Somali News, Jas Cabdiqaadir Warsame, Yemen.